meydka iminka askarta meydka dambi baa laga gala iyagoo dirayskoodii sitabay ku jiraan 13 cisho talaaga dambi suurtagal ma aha hay'ad kastay qusayso waxaan ugu tagnay waxa weeye askarta in la aaso oo waajibaadkii aaska lagu tuu maxkamadda soo dhacdaana loogu jawaabay awalan ilaahay baa mahad leh saaka waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo dhacdo aad u fool xun oo ka dhacday degmada caynaba oo aan iminka muddo 12 cishaa ka shaqaynaynay sidii waxa weeye arrinta loo wajihi lahaa run ahaantii shil baa ka dhacay caynaba ciidankaas waa shil ciidan howlgal ciidan bay ku jireen maalintii 13aad maalintii 13aad waxaa talaagada ku jira dhaqtarka weyne magaalada Burco laba askari oo koofiyadahoodii iyo dareeskoodii kabahoodii gashan oo ciidan qarana oo dhintay run ahaantii ciidan qaran markuu howlgal ku jiro waa la yaqaanaa ciidanka in badan baan ka soo tirsanaa in badanna waa ka soo shaqaynayay arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad qaranka ceeb ugu ah waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay cid kastaana waxa weeye aad iyo aad uga xuntahay waa arrin ciidanka qaranka foolxumo ku ah ciidan qaran oo howlgal qaran ku jiray oo shaqo qaran hayay oo waxa weeye waajibaadkoodii gudanayay oo shil baabuur ku geeriyooday oo aan xabad lala dhicin oo aan cid kale oo meel kale looga yimi jirin ee shil baabuur ku geeriyooday inay 13 cisho ku jiraan talaagad oo meydkooda la daawado waa arrin aad iyo aad ciidanka qaranka foolxumo u ah waa arrin qarankan ceeb qaran ahaan ceeb inagu ah run ahaantii waxaan tegey 12 cisho waxaan ka shaqaynayaa arrintaa xafiis wal oo ay khusayso hadduu yahay taliska ciidanka booliska hadduu yahay wasaaradda arrimaha gudaha hadday tahay waxa weeye xafiis kastay khusayso waanu istaagnay waxaanu ka hadlaynay war ciidankan qaran markii ay noolaayeen ciidan qaran bay ahaayeen ma meydkooda qabiil noqday maxaa loo aswaay waxaanu nagu jawaabay mas-uulkii ugu sarreeyey ee heladii baa diiday xildhibaan bal haddii ay faahfaahin ka bixiso shilkan aad sheegtay inay ku dhinteen askartani muxuu ahaa shilku gaadhi ciidan baa dhacay waxay u diyaar garoobayeen 18 May tababarkeedii amar bay ugu dhaqaaqay gaadhigu amar baana ciidanka lagu saaray amar baana waxa weeye ugu soconayay shil buu dhacay gaadhigii baa dhacay 8 askari way ku dhaawacantay 2 askarina waa ku dhimatay 2 askari ee dhintay 13 cishay talaagad ku jiraan macquulla maaha inay 13 cishay talaagad ku jiraan ciidan qaran in waxa weeye dowladdu aastaabay ahayd dowladda waxaa ku waajibah mid ka tirsan oo ciidanka qaranka iska daayey mid meydkiisa meel laga helay cidlaa inay aasto oo ay waxa weeye aaskiisa ayuu dowladda ku waajibaya wuxuu ku waajibaya waxa weeye cid kastoo islaamaba marka sidaa tahay 13 talaagad ku jiraan ciidanka qaranka dee anigu waan ka tirsanaa ciidanka weli militarigaan ka tirsanaa muddo dheer baan ka tirsanaa muddadan ka tirsanaa intaa shil waa dhacay howlgal baa lagu dhimanayay waxa weeye waxaan garanayaa iyadoo u gaadhi dhacay oo 3 ku dhimatay oo ay soo tubeen dadkii waxa weeye eheladoodii ahaa oo yidhaahdeen hanaga aasina uu amar ku bixiyey taliyihiina haystay in la aaso waxa ciidan qaran oo isku mid xeerka ciidanka buliiska xeer 3 iyo 6 xeer nambar 3 iyo 6 qodobka 25 farqada 1aad iyo 2aad iyo 3aad waxay tilmaamaya askari kasta oo howlgal ku dhinta waxaa qabta dowladda askari kasta oo waxa weeye howlgal ku dhinta oo ay ka soo gaadho dhimasho dhaawac iyo naafanimo waxaanu ku nidhi ciidanka ha la aaso 2 askari oo deed waxa weeye ciidan ha aasto dowladdu ha aasto wuxuu heladii baa diiday jananka booliska ayaa iyo hoggaanka booliska buu igu yidhaahday manaan ahayn oo kaliya xildhibaano badan baanu ahayn heladii dee ma diidi see u diidi ciidan qaran bay ahaayeen shalay ciidan qaran bay ahaayeen maanta ma waxay maantay qabiil noqdeen heladii ma la xidhiidhin arrinta maxaa ka weydiisay ha waanu ka weydiinay arrinta meesha waxa weeye maxkamad baa la sugayaa baa la yidhi maxkamad ayaa nalagu wargeliyey bay dhahdeen in maxkamad la sugayo ciidankii booliska nagu wargeliyey iyo baarayaashiba maxkamaddu janaku wuxuu yidhi haddii khaladka inanku yeeshana inankaa lagu xukumaya haddii waxa weeye ay khaladka cid kale yeelatana ciddii yeelataa lagu xukumaya taa macnaheedu wuxuu noqonayaa khaladka hadduu inanku yeesho inankaa lagu xukumaya dhimashada iyo dhaawaca iska daayo waxaa imanaysaa inuu gaadhigii ciidankii uu waday uu khasaarihiisii askarigu qabo iyo burburkii ka soo gaadhay marka laleeyahay inankaa khaladka hadduu khaladka inuu yeeshaa lagu xukumaya askari howlgal ku dhaqaaqo amar ku dhaqaaqay oo waxa weeye qadar ilaahay ku yimi oo aynu ognahay mushahar ku qaato marka laleeyahay khaladka hadduu yeesho waa lagu xukumaya waa iska daa cidda ku dhimatay iska daa cidda ku dhaawacantay askarta ku dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay ba iska daa waa macal gaadhigii
خساري سو قاري وقبابا ماشي كسب حيس مركا ميت كا أي مكا أسكرت ميت كا دم ببالك قلا يجو دريس كودي ستة بيكو ترى صدق يا طبعا عشوت تلاقي دم صورة قلا ما هايات كستي قصيصو وحنو قطعنا يحوي أسكرت إن لا عصو هو شبات كي أس أسك اللي قطو حكمة ده صار عذان اللي قطو هذا مركا حكمة ده اللي جلسوا جيا بانو لي وحلا جلسوا جيا خلاص كعدي لي يشال الحكومة يا تلفت يدو ده وحوي صورة قلا ما هاي ناسكاريكا عيدن كا قرن كا شقيني يي هول قلك كوتشري إن لا يراد خلط كولي هاي وحلو حكومة استقالو حكومية ما هم معقول ودع هذا آذو فالح عيدن كقرن كم مالين والبش البيكلان عيدن كقرن كم مالين والبا هول قلبي كود إنتان عيدن كقرن كم مالين والبا وحي كود إنتان وحوي سبب هاس هول قل كا يي شلال كا هدي لا يراد أسكاري كي هول قل كل محي تولي أسكاري كي قاري وثيبة أما قاري وثيبة وحلو حكومية قساري هو جيستي دم قاضي كرو وين لا يجا شروع الضلك وين لا يجا حررك وين أسكاري كان هادو استجو خلد لي يا عقاب تيسة وشبات كيس الله ماريا لكن قصارها ماشي قد على صارية أما لا سوقية صورت قال معها ما يتكون إنه محاكمة لا سوق بمها وهي سبب طبعا سوق دمية مرقاتنا نقول معي لكن مهمية دو واحد هاي واحد ماشي يلا ينهاص لايجو ومدحوينه هاص ويجو ووزير كريمة جدو هاص ويجو وشانك عيدا كواص ويجو وأنا نقول أنا يدعين إن أردت لوايا ضد روا القارك قارك عيدا كحيبه